deeqdan lacageed oo gaaraysa $20,000 ka Mareykanka waxaa isku soo aruuriyay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Denmark waxayna ugu talagaleen in loogu gurmado dadka ku tabaaloobay fatahaada wabiga Shabeelle oo qasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay gobolkaasi Shabeellaha dhexe Sahra Umar Hassan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lacagtaasi ku wareejisay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxayna jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Denmark uga mahadcelisay sida uga qayb qaadanayaan wax ka qabashada fatahaada wabiga Shabeelle u geystay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyay jaaliyada Denmark sida ay isku soo xilqaameen wax ka qabashada dhibaatada fatahaada wabiga waxaan rabaa igana inaan mahadceliyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark gaar ahaan caasimadda labaad ee Aarhus dadaalka ay muujiyeen ee wax badan iyo waqti badan ay geliyeen anay aad iyo aad gacan mugle ay ka geysteen lacag $20,000 ay soo dhiibeen wayna soo gaartay lacagtaas waxaan rabaa inaan halkan maaragtaya uga mahadceliyo maama sahro dadaal badan ka muujisay dadka dhibaatada haysana la qaybsato saacad waliba la xiriiraysa ummadda maaragtay adabku sida uu gaarayna uga danqata waa ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay muujisay caawa iyo maalin ka warqabta ummadda sida dhow ay u warqabtana waxaan leenahay mahad oo ka gaarto dhanka kale marwada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sahra umar xasan waxa ay ugu baaqday shacabka soomaaliyeed inay gurmad degdeg ah u fidiyaan qaxootiga soomaaliyeed ee ku tabaaleysan dalal ay ka mid yihiin yemen kenya south africa waxaan u direynaa baaq kale oo ah in loo gurmado qaxootiga dibka kaliya ma uu aha inuu shabeelada hoose kaliya yaalo ma aha ummada Soomaaliya shabeelada dhexe ummada dhan ayuu maaragtay oo saameeyay dibku qaxooti hadda qaxa ugu dambeeyay oo dibka badale Yemen uu ka socdaa den inkastoo dawladdu ay gacan ka geysatay oo maaragtay dooma loo diray ayna isu tagno xilliyada roobka iyo daan inta badan waxa fatahaad sameeyay wabiga Shabeelle kaasoo geysta qasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo aad u baahad leh Cabdi Rashiid Noor Ibrahim Television ka qaranka Soomaaliyeed magaalada